إن ka badan 40 qof ayaa ku dhintay dalka Kenya kadib markii karkaarka jabsaday biyo xireen kadib markii roob mihigaan loo daadootay ka dayn sida sheegay saraakiilka dalkaas guri ayay biyuhu qaadeen waxaana gaay wadooyinkii kadib markii biyo xireenku ku fatahay tuulo ku taala galbeedka Kenya 42 qof ayaa ku dhintay sida la qiyaasay wali waxaa jira dad badan oo dhoobada ku jira sida gudoomiyaha gobolku u sheegay warbaahinta in ka badan 100 qof ayaa ku dhintay fatahada saameeyay qaybo ka mid ah dalka Kenya bishii la soo dhaafay kooxaha sababta bixinta ayaa dhoobada ka baadhaya dad ku dhawaa tuulada oo qiyaas ahaan u jirta 700 mil ee caasimadda Nairobi sida ay sheegtay warbaahinta gudaha dhanka kale ku dhawaad 22 qof oo ka aba ayaa laga cabsii qabaa inay dhinteen kadib markii doonida ay la socdeen ku degtay maanta deegaanka Konabano oo ka tirsan degmada Madago ee ismaamulka Tanarifa doonida ayaa saarnaayeen in ka badan 40 qof oo rakaaba ku sii jeeday magaalada Garissa iyadoo ay ka bixin degmada Madago halkaas ka soo doonida ayaa saarnaayeen in ka badan 40 qof oo rakaaba ku sii jeeday magaalada Garissa iyadoo ka soo baxday degmada Madago halkaas ka soo qaaday rakaabka saarnaa Shamsi Bashir Cabdullaahi Bulsha TV Hargeysa ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحل كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وغوتشي وإشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقلسو حديد نمبركا قابن 121 معمل موقتي عندما مال العقد هذه بدل لقاعد صوت دريو أنا كويلي كنت أديك إيدا بعد يقول شو جوري يا جاي يجوب تعال شو هذا ما معمل بوق وحرم هصمت العمل ده بشيء زيادة هالشخص مكارك صمت أو أي كل صوت 1.5 GB داتا يكون تنتقي قوك هذا